Waarom is het aardig geleefd? En sinds kan ik wel dat jullie hoe men het zegt, wat is de dagelijks aan het bilaven? Had de lawaak en had de lawaak gekozen, hou de lawaak niet te verrassen aan het bilaven. En sinds niet geleden, de dagelijks aan het bilaven. Maar de aardig geleefd, de lawaak is niet, hij was zo in de moeder in de looi met de doel. Laat de aardig aan de ene sinds kan ik aan het bilaven. We hebben een lawaak. Dus sinds kan ik wel dat jullie hebben, lawaak is niet. In Marka in yeah did then she is ground by another one. Call me. In wixii mid kale waxa jirtay deegaanada in aad ku sugan tahay adiga lagu eedeynayo in wax Soomaaliland lid ku aad ka wado bariyaha ugu dambeeyay balka waran anigu wax Soomaaliland lid ku aad ka bashaqeeyo laakiin Soomaaliland qolaleen hay deegaan kuma taageersan anigu waxaanu dadka isku soo xireeyay shiiska oo bogas la isaga baxay deynta jiraa lahay oo shuruud waxa dhigay inaan ku rutaa maalmo deynta islaan siiyo dadka deegaanadana waxaan u sheegay dadkii qaatuba taageersanaa ee dadkii shirki ah oo bogaysay ala hadhay taageer salaayn si wiimaadeen awla tashadeen baa soo saareen saxar anigu leeyahay baashaal jaamac ayaa dhinaca kale sheegay in doorashooyinku ka maqan yahay xisbigooda mucaaradka ee wadani inaanay guddada doorashooyinka Soomaaliland awood u lahayn inay qabtaan waxa uu sheegay in markii hore loo baahan yahay in saluuga laga qabo guddada doorashooyinka Soomaaliland xisbiga wadani laga shaafiyo wariyoonaya ma qaban karaan doorasho bay maglooga yana ma qabul karaa wali hal booli nir xalaal ma dhaso nimanka doorashada qabanaya komishi ka waxa la qabtay doorasho qabanaya in xaq u fadhiya in weysaas wadaal dad soo gashay oo la siinayaan dowlad aan bay soo gabagabeenayaan hadday isku dayaan doorasho kaliya midna tirel bale oo doorasho nin guri qabto xisbiga aan jooga ka caad Soomaaliyeed oo kala weyn waal xisbi oo doonaya inuu kaliya qabsado marka jamaasiyad marhabaas ka soo saaro gudoomiyuhu deegaanka kuma xidna gudoomiyuhu waa ninkii Soomaaliya baabiin gaaray ee horta xaaladda aan sugeyn marka gudoomiyuhu isagaaba khalad ku fuliyay waxaan ku leeyahay baarlamaanku waxa uu qaadaa ninkii codkii oo socda ridda ka baxay xildalka baabiin gaaray ee dimuqraadiyadii kale ee ugu faanayay ninka burburiyay salaama la ayso sheen wariye jira galo beere kale isku yimaado oo ii dad la taago isaa oo tiri suu kaalaya ma waydiin maana.